habeen wanaagsan saaxiibyal, halkan waa KNN qodobada wararka waxaa ugu waaweyn. Dad la sheegay in hilib Soomaaliyeen ay ku cuneen degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool oo xaaladooda laga deerinayo. Ra'iisul wasaare Roble oo gudi heer wasiiraha u xil saaray qiimeynta xubnaha la diidanay ee ku jira gudiida doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliland oo ugu baaqay dadka reer Soomaaliland in ay si nabad ah ugu dareeraan doorashooyinka birri ka dhacay deegaanada maamulkaas. Puntland oo sheegtay inay gacanta ku dhigeen sanaadiiq ka mid ah kuwa codbixinta Soomaaliland oo la keenay deegaanadooda. Shil gaari oo khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay wadada isku xirta magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa. Qaramada midoobay oo sheegtay in caruur badan oo ku nool Soomaaliya ay halis ugu jiraan inay u dhintaan macluul daran. Wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha dalka. Iyo weerar lagu qaaday guri ay ka socotay xaflad aroos oo ku yaala dalka Afghanistan. Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga, lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet. Marka la habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa ahad ay isnii soo galayso. Taariikhdu waxay ku aasteysan tahay 30ka bisha 5aad ee May 2022. Warka oo dhan Mawlid Xaaj Cabdi ayaa la diyaaray. Waad maasan tahay Cabdiqani. Ku dhawaad 20 ruux ayaa la sheegay in hilib Soomaaliyeen ay ku cuneen degmada Rabdhuure oo ka tirsan Bakool, kuwaasi oo xaaladooda laga deerinayo. Wareysi arintan ku saabsan waxaan goor dhow la yelanay wariyaha idaacadda kulmiye uga soo warama Baydhabo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle. Aad u maasan tahay Axmed. Degmada Rabdhuure ee ka tirsan gobolka Bakool waxaa ka dhacay bulshada ku dhaqnay degmadaas ayaa la sheegayaa in lagu sameeyey hilib geel oo ay cuneen. Maamulka degmadaasi ka arag u magacaaban balse haatan ku sugan degmada Xudursi ku meel gaar ah waxay sheegayaan in bulshada ku dhaqnay degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool ay ku sumoogeen sun loogu daray hilib geel ah, kaasoo ay sheegayaan maamulka arrintaas ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab oo ka arimiya degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool iyo deegaano ka mid ah gobolkaasi Bakool. Guddoomiyaha degmada oo aan la xiriiro wuxuu ii sheegay in tirada dadka ku sumowday hilibka ay gaarayaan 20 qofood, xaaladooda caafimaadna laga deyrinayo qaarkood, laakiin wuxuu ii sheegay inaysan jirin wax dhimasho ah oo ku dhintay hilibkaasi lagu sumeeyey, laakiin wuxuu caddeeyey in ay dadkaasi waxay ay la xanuunsadeen kadib markay cuneen hilibka geela oo ay sheegeen inay ku sumeeyeen ururka Al-Shabaab oo ka arimay degmada. Waxaa kale oo xusid mudan in guddoomiyaha degmada uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay amar ku bixiyeen in ay ka guuraan bulshada ay ku dhaqan degmada Rabdhuure iyo hareeraheeda iyo sidoo kale dadka ka ag dhow ilaa 15 kilomitir meelaha u jira ee degmada Xudur ee gobolka Bakool, taasoo ururka Al-Shabaab ay sheegeen haddii muddo kooban ay bulshadaasi kaga guuri waayaan ay tallaabo ka qaadi doonaan, sida ay caddeeyeen maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool oo guddoomiyaha degmada uu arrintaasi nala wadaagay. Iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool ka tirsanna sheegay in bulshada ku dhaqan degmadiisa qaarkooda la sheegay inay ka guuraan. Iminka dadka qaar oo caafimaad ku degmada Rabdhuure ee hadda arrinta ka jirta kuma yaalaan wax isbitaal ah oo lagu dabiibayo marka laga reebo farmashiyaal yaryar oo dadka ay daawo ka gataan, laakiin waxaa la sheegayaa in dadka ay isbitaal u gaari lahaa degmada Xudur iyo sidoo kaleeta deegaanada kale u dhow ay ka heli karaan isbitaal loo diiday arrintaasi. Laakiin xaaladooda caafimaad qaar ka mid ah dadka suntaas cunay ayaa laga deerinayaa in haddii isbitaal la geenin laga yaabo in xaaladooda caafimaad ay kasii darayso, sida ay sheegeen maamulka degmada oo hadda ku sugan degmada Xudur. Aad buu umaasan yahay Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, wariye idaacadda kulmiye ee Baydhabo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta gudi heer wasiire ah u xil saaray qiimeynta xubnaha la diidanaa ee ku jira guddiyada doorashooyinka ee qaranka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
محمد حسين روبلي رئيس وزراء حكومة الصومالية يا جودي هير وسيراها أصاري حقيقة حبناها مملكة جودي قدورشدة إلا وظهر ويا عبشد وكتاج انتهاي جودي لنا يهوري وحاجوسه هرجستي قار كم ده مدحه مملكة بلدنا ذلك كجرا حبنا سياسيين تكم ده إياه حزبية معارضك يجونو كت المامي إني كجران سلاكيل كتر سنة عيد مدة دولة ده إياه قار كم ده شغاله رايد كيك شقية حافيس ده مدحوينها يرث الوزراء حالنتا عبشده قديدان ايا قيب كاهد هشيسكي قولها وضطاشي قرنكا اي دوان لوقو قبطي مقالة دا مقدشو قدر كميدا هشيسكي دورشده ايما انتا قميستا على سيحي ايا اقر ناسدة تن قولها وضطاشي قرنكا ايا قواميي ايا دولة تحراع ايو سو جيدين تي قديد فرسمودا اي بهدبو ان حفيسك ريز الوزارة حكومة دا فدرا كي سوما عليه لوسو قدبيو حبناها قديدة معمول كدورشده اي si loo bedelo waqtigu wuxuu ka bilaabmaya markii ay madaxda golaha wadatashiga qaranka saxiixaan heshiiska doorashada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya markii ay soo gaarto xogta xubnaha cabashada laga soo gudbiyay oo la xaqiijiyay cadeymaha xogtooda wuxuu u gudbinaya cidii soo magacaawday si loo keeno bedelkooda loona faafiyo muddo 2 maalmood gudahooday mar hadii isbeddel lagu sameeyo gudiida doorashada iyo midka xalinta khilaafaadka ayaa waxa laga sugayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u jadwalayaan doorashada xubnaha aqalka sare iyo midka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si wixii markaa ka dambeeya loo gudagalo qabashada doorashada dhowr jeer ee hore ayaa jadwalada doorasho ay ku dhawaaqeen gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa noqon waayay mid fula bacdama iyo gubo la qaadacsana markana Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliland in ay si nabad ah ugu dareeraan doorashooyinka la filayo in bari ay ka bilaabato deegaanada maamulkaasi Ilyas Cabdi Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay arrinta doorashada Soomaaliland ee wakiilada iyo deegaanka ee saarkay maalinta bari ka furmi doonta dhammaan deegaanada Soomaaliland madaxweynaha Biixi waxa ugu baaqay shacabka inay doortaan hadba cidda ay u arkaan inay ku bedeli karaan gacantooda waxa uu sheegay in aanay dadka lacag ku kala raacin isla markaana ay doortaan madda iyo cidii ay wax u qaban lahayd mustaqbalkooda bari arurta waxa loo dareerayaa codbixintii labada gole golaha wakiilada iyo golaha dowladaha hoose oo ay dooreen doorashada ma rabno hebel baa la doortay iyada baa la doortay waa filan hebel wali waa doonay hoo ilaahay waa bini aadam ka dhigay khaliifatu fil ard bani aadamka ilaahay baa karaamayay oo na aduunka ka tariyay ilaahay baa u abuuray marka qof wal oo bini aadam waa karaamaysan yahay oo waa khaliif marka taa la soo dhaafo qof waliba noloshiisa waa ka mas-uul oo waa xilkeedu hayaa qoyskiisu hayaa taqaraf uu qaybsan yahay maxaynu haddaba doorashada hawshaan u galaynaa waxaan u galaynaa qof waliba horta markooda waa naftiisa adiga walaalkaa laba walaalati laakiin kala gaar baa tii la xisaabiyo waa kala mid nima jeerkiisa wax ku jira sagaal qoysaskiina carruurtu way kala duwanyihiin gurihiina way kala duwanyihiin haddaba in baa tiro isku baa tii oo barxad iyo balaayo wadaagta marka waxaanu doonaynaa qoyska waa caynka haddana qabiilka waa caynka haddana deegaanka waa caynka isku deegaan baan nahay waa run laakiin marka hoos loo deel dhulkiina waa kala jaad gurihiina waa kala jaad geelina waa kala jaad haddaa geelay tii haddaa beerlay tii waa kala jaad haddaa badda kala kala mustaamidkiiba qayb meel ma gala markaa saasaa bini-aadamku marna u midaysan yahay marka waxaanu doonaa doorashooyinka in Soomaaliland talayeedu mid noqoto gobol kasta iyo cid kasta oo degan iyo qof walba Soomaaliland ka u bariyay ka u galbeeday waxaan doonaa inay tala midaysan iyo ujeeddo midaysan oo qaran iyo horumar midaysan iyo xool qabsi midaysan ay yeeshaan sidee ku yeelanayaan waxay ku yeelanayaan in dowladda hoose ee maamulaya magaalo dadku oo doorto oo hadday wax qaluuciyaan aad wada qaban karaan in gobolkii cid waa doorato oo xildhibaanadii xildhibaanada baa wakiilada golaha baa lagu soo doorta marka lix gobol laga soo dooranaya waxay ka mid yihiin degmooyinka gobolka oo dhan baa laga soo dooranaya marka waxaa imanaya dad ay soo xuleen goboladii oo isugu imanaya golihii wakiilada ee qaranka dowladda hoose waxa suganaya dad ay soo xuleen degmooyinka ilaa tuulayaasha oo isugu imanaya caasimadii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrimaha doorashada ka hadlaya ayaa sheegay in loo baahan yahay in qof kasta oo reer Soomaaliland uu ka qayb qaato adkeynta nabadgelyada xilliga doorashadu socoto waxaan ka codsanayaa muwaadin kasta inuu xil iska saaro qaranka ee aan eedaysan kalaynka ku jiray ka codka bixinayo ka askariga ilaalinayo nin walba xil kasta waa la rabaa waxaan ku codsanayaa dhalinyarada dadka waayeelka iyo ka buka iyo dumarka uu kale in la hormariyo oo la ixtiraamo xagga xoogeyn oo xoogeyn xagga doonbaha waayo taas waa karaabo weligeedba jirtay inay iyaka farig uga kacooday in hooyada xagga hore la soo mariyo dhaqankaasaa laga rabaa dhalinyaro soomaali waxaan u celinayaa meelay joogaanba
sidii qurux badeeda oo laa u gashay uga hawlgala codbixinta waayirkiina caawiya kabuka caawiya askar sala shaqeeya meeshii qarnada aanu jeeyay waxa ay u haray hal marxalo kale deegaanada Soomaaliland ayaa la filayaa in maalinta bariya 7 subaxnimo ay ka bilaabanto doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada isasaarka iyagoo doorashooyinkaasi muddo dhaafka ay u tartamayaan 700 iyo 780 xildhibaan Ilyas Cabdi Cali Radio Kulmiye Hargeysa Puntland ayaa sheegtay inay gacanta ku soo dhigtay sanaaduqda codbixinta Soomaaliland oo la keenay deegaanadeeda Saciid Xasan Faarax ayaa warkan ka soo diray Garoowe iyadoo lagu wado in maalinta Birta ay ka dhacdo deegaanada Soomaaliland doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa ciidamada difaaca ee Puntland ee ku sugan jiida hore ee aagga Ceergaabo waxa ay gacanta ku soo dhigeen sanaaduq ay ku jiraan kaararka codbixiyasha ee Soomaaliland oo loogu talagalay in lagaga codeeyo deegaanada ay Puntland ka arimiso ee gobolka Sanaag Puntland ayaa dhowr mar hore ka digtay in Soomaaliland ku soo xad gudubto deegaanada ay ka arimiso iyadoo sheegtay in aan la keen karin sanaaduqda codbixinta ee deegaanada Soomaaliland Kaptan Maxamed Cali Kuweydo oo ah saraakiisha ku sugan jiida hore ee gobolka Sanaag ee ciidamada Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay sanaaduqda ay soo qabteen ee laga keenay dhanka Soomaaliland waxaanu qabanay sanaaduq ka yimi dhinaca Soomaaliland oo la rabay in la soo galiyo gudaha Puntland oo lagu been abuurto deegaankan oo ah deegaan Puntland inta la tago gooba cidla ah la yiraahdo waxaanu ka codeynay magaalo Heblaayo ama meel Heblaayo oo aan waxa ka jirin oo been abuurasho ah deegaanku waa deegaan Puntland gobolka Sanaag oo dhan oo ka tirsan yahay Puntland Soomaaliland kama tirsana shaqana kuma leh annaga oo u diyaarsan inaan ka hortagno been abuurashadaas dadka beenta lagu sheegayo oo ciidamada difaaca Puntland oo joogna jiidaha hore ee aagga Ceergaabo waxaanu qabanay sanaaduqdaas oo ay ku jiraan in ugu yaraan 800 oo kaar oo la rabay khalkhal iyo been abuurasho in lagu sameeyo dadka deegaanka degan taas baan ka hortagnay waana ku guuleysanay haddana waxaanu gacanta ku haynaa ugu yaraan 800 oo kaar oo aragtaan inay yihiin kuwa kaararki iyagoo aan waxa weeyaanin iyaga iyo sanaaduqdoodaba aan geyn doono goobaha lagu tagay kagana hortagnay been abuurashadaas deegaanka iyo dadkaba lagu been abuuranayo Saciid Xasan Faarax KNN wararka Puntland Shil gaari oo qasaare geystay ayaa maanta ka dhacay wadada isku xirta magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa markala waxaa warkan soo diray Ilyas Cabdi Cali Inta la xaqiijiyay shan ruux ayaa ku dhintay laba gaari oo isku dhacay duleedka magaalada Berbere ee gobolka Saaxil kadib markii gawaaridaasi oo 8 dadka codbixiyayaasha Soomaaliland oo ka tagay Hargeysa isla markaana ku socday magaalada Berbere isku dhaceen dad goobjoogale ayaa sheegay in dhalinyaro ay u badnaayeen dadka ku dhintay shilkaasi isla markaana ay gobolkaasi u tagayeen magaalada Xadiisa si ay ugu codeeyaan musharrixiinta doorashada maalinta bariya bilaabmaysa dadka meydadkooda ayaa la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Berbera iyadoo hadda lagu sheegay in lagu wargeliyay dadkii dhalay inta badan doorashooyinka Soomaaliland ayaa dadku waxa ay cod ka ku bixiyaan gobolada ay ka soo jeedaan iyagoo marka dambe halkaasi taga waxaana dhacda in inta ay ku jiraan jeedka ay dadka halkaasi shilal ku galaan iyadoo dhaawacyo iyo dhimasho ay ka dhalato Ilyas Cabdi Cali Radio Kulmiye Hargeysa Hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha bani'aadamnimada ee UNOJA ayaa sheegtay in haddii aan wax laga qaban xaaladda bani'aadamnimo ee ka jirta gudaha Soomaaliya ay saameyn doonto caruur dhan 10,000 isla markaana qatar ay ugu jiraan inay dhintaan waxaa kale oo ay hay'addu sheegtay in qiyaastii 250,000 oo kale oo qaba macluul daran aysan heli doonin nafaqada ay u baahan yihiin maadaama deegaanadooda ay saameeyeen abaaraha iyo fatahaadaha wabiga ee ku dhuftay Soomaaliya halka qaybo kalena ay ku jiraan go'doon ay geliyeen deegaanada ay ku nool yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab hay'adda UNOJA ayaa intaasi ku dartay in haddii aan la caawin ay caruurtaasi halis ugu jiraan in ay u dhintaan gaajo iyo haraad dhowr jeer oo hore ayaa hay'adda caalamka
hay'adaha caalamka iyo sidoo kale wasaaradaha gargaarka ay ka digeen abaaro ku dhufta Soomaaliya kuwaas oo saameyn ku yeelan doona dadka iyo dunyada. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha dalka. Xamse Jaamac Xuseen ayaa faahfaahinaya. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa qabatay kulan looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha dalka, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socota Wasaaradda Maaliyadda oo ugu horeeya wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ganacsato, aqoonyahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaanu sheegay marka laga hadlayo dakhliga dalka inay tahay in dib loo soo kabo ujeedadooduna tahay sidii ay u dardargelin lahaayeen kordhinta dakhliga dalka. Anagu miisaaniyadda ayaa santarkaya u nahay wasaaradda maaliyadda. Miisaaniyadda, miisaaniyadda macnaheedu waxa weeyaan luqada carabiga ah ee ah wax laysku miisaamay, ama layska rabdhigay ama laysku dheeli jiray. Waxa weeyaan dakhliyo dhinaca iyo kharashyo dhinaca kala. Dowlad baynu ka hadalaya mas-uuliyaddeeda waa shaqo dhan wey, shaqo dhan qayb dhan oo dhaqaalaha ka mid ah ayaa wuxuu yahay dowlad iyo shaqadeeda. Waxaa dowlad loogu talagalay simpley. Haddaan dowladda eega, waxa weeye dowladdu waxa weeyaan dad la soo shacabku soo qaateen oo meel fadhiisiyeen ilaa waxaya waxaa noo qabo bas. Cabdillaahi Sheekh Muuse Xasan oo ka hadlayay afka ganacsatadii ka soo qayb gashay kulankaasi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Ganacsatadu waxaa loo baahan yahay inay la yimaadaan hal abuur muhiim weeyaan. Dhaqaalaha aasaas ayuu u yahay. Hal abuur la'aan iyo geesinimo la socota dayeen jirinin, meesha un baan taagnaanaynaa. Shanta shirkadood ee aan garanayna ayuun baan isaga dul wareegaynaa. Shanta sarfis ee maxaan ku dhahdaa joogtada ah ayaan la imaanaynaa. Hal abuurka hadda meel kasta ayaa looga baahan yahay hal abuur la taaba karo. Dadkeenna iyo dhalinyaradeennuna waa uu firfircoon yihiin, yaynan ka baqin. Maalgelin rasmi aan samayno, waxa aan isu sheegaynaa ganacsatadaanahay waxba ma aha. Professor Yaxye Caamir oo ah aqoonyahan bartay cilmiga dhaqaalaha ayaa kulankaasi ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda ka hadlay. Sidee loo horumariyaa dhaqaalaha barnaamijyo badan uu leeyahay oo lagu horumariyo waxay ku xiran tahay wasaarado badan inay joogaan ee maanta inta wasaaradda qorsheynta inay joogto, wasaaradda ganacsiga inay joogto, maaliyadduna inay joogto. Maaliyadda lacagay soo ururisa wasaaradda qorsheynta waxaa laga yaabaa inay tiraa sanadkan priority waxaan siinaynaa caafimaadka ama waxbarashada oo bolosiga dowladda ay tahay. Maaliyadda lacagta lagu horumarinaa laga rabaa maana iyo qorshahan kasta oo qaldan kuma eedayn karno. Waa inay fuliso waxay wasaaradaha qorsheynta ay soo dejisay ama himilada dowladdu sanadkaas ee culayska saaraysa. Codkaas ayaa ugu dambeeyey warkii uu inoo faahfaahinayay Xamse Jaamac Xuseen. Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye Markana Caalamka. Ugu yaraan lix qof oo rayid ah ayaa lagu dilay dalka Afghanistan, tiro badanna waa lagu dhaawacay kadib markii hoobiye uu ku habsaday guri ay ka socotay xaflad aroos. Sidaasina waxaa maanta sheegay saraakiisha amniga dalkaasi. Afhayeenka booliska gobolka Shayeq Shoresh ayaa ku eedeeyey kooxda Taalibaan inay soo riday hubiyaashaasi, wuxuuna intaa ku daray in ugu yaraan lix qof oo rayid ah ay ku jiray oo ay ku jiraan haween iyo caruur la dilay, halka afar kalena la dhaawacay. Laakiin sarkaal sare oo ka tirsan waaxda amniga ee Kabul ayaa tirada dhimashada ku sheegay ugu yaraan 10 qof iyo 18 dhaawaca. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa eed iska fogeeyey, waxaana uu sheegay in hoobiyaasha ay tuureen ciidamada amniga ee dalkaasi Afghanistan. Warkii uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim oo naga intaa ku kulmayna warcaynkan oo kale ah nabadgelyo.